أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند kuso dhawaad warka duurnimada aan sida meedii iyo waad duurnimada ahad oo xadba xasaasi ay noo soo socdo fadlan hal joog xog xasaasi ah Roble iyo tiimkiisa oo gacan ku haynta amniga garoonka diyaaradaha aadan cadde kala wareegaya ciidamada nisa isla markaasina wasiirka amniga ee ka amar qaatay ra'iisul wasaaraha maxamed xuseen Roble ayaa amar degdeg ah siiyay dhagar qaba yaasin faray oo ah taliyaha ku meel gaarka ee nisa isla markaasina sheegay in ciidamada nisa ay ka baxaan gabi ahaanba garoonka diyaaradaha aadan cadde ciidamadaani ayaa inta badan garoonka diyaaradaha wax alla iyo waxay rabaan ayay ka sameysan jireen qofkay rabaan ayay ka celinayaan diyaaradda madaxday rabaan ayay hor istaagayaan dhar cad badan ayaa ku dhex jirto isla markaasina awood xoogan ayay ku leeyihiin eminka waxaa la yiri iska soo wareejiya taa oo macnaheeda tahay in gibi ahaanba meelaha muhiimka ah laga soo celinayo farmaajo iyo tiimkiisa wasiirka amniga soomaaliya cabdullaahi maxamed nuur ayaa soo saaray warqad uu agaasimaha nisa yaasin fare ku amraya inuu dhammaan ciidanka nisa ka soo saaro gudaha garoonka diyaaradaha aadan cadde magaalada muqdisho yaasin fare ayaa warqadani lagu faray in mas-uuliyadda amniga garoonka qaybtii ay ka hayeen ciidanka nisa uu ku wareejiyo taliska booliiska soomaaliyeed ee ka howlgala gudaha garoonka diyaaradaha wasiirka amniga ayaa qoraalkiisa ku shaaciyey in go'aankani la qaatay kadib markii ay ka dhaceen gudaha garoonka isku halleyn amni oo kaliftay dayacaada amni oo ballaaran maadaama mas-uuliyadda amniga garoonka ay qaybsan tahay oo aysan ku jirin hal gacan warqadda ayuu ku yiri kadib markii ay bateen cabashooyinka ay ka soo gudbiyeen hay-adaha dowladda ee ka howlgala gudaha garoonka ciidamada nisa oo ku kaca xadgudubyo isugu jira gacana qaad iyo handadaada joogta ahi lehna caddeymo buuxa waxaa la go'aamiyey lana farayaa in guud ahaan amniga garoonka uu la wareego ciidanka booliiska soomaaliyeed waxaana lagula xisaabtamayaa saldhigga garoonka ee booliiska oo keliya mas-uuliyadda amni garoonka wixii ka dambeeya labada bisha janaayo ee 2022-ka ayaa lagu yiri qoraalka wasiirka ka soo baxay wasiir cabdullaahi ayaa qoraalkani ku sheegay in la go'aamiyey in dib loo soo celiyo dhammaan taliska iyo ciidanka nisa ee ka howlgala gudaha garoonka laga bilaabo 2 Janaayo 2022-ka oo ku beegan maanta oo axad ahay garoonka diyaaradaha ee aadan cadde ayaa waxaa ka howlgali jiray ciidan nabad sugid dhar cad ahay waxaana ciidankani markii hore si toosa u xukumi jiray kaaliyihii agaasimihii hore ee nisa cabdullaahi kulan jiis mareexaan oo qaraabo la ah madaxweynihii hore soomaaliya dhowaane maxamed cabdullaahi farmaajo waxaana inta badan loo adeegsan jiray arrimo siyaasadeed iyo dadka laga xanibayo inay ka dhoofaan garoonka aadan cadde haddaba wixii way soo idlaadeen isla markaasina Roble iyo tiimkiisa ayaa gacan ku haynta garoonka magaalada muqdisho gacanta ku dhigaya isla markaana haddii dalka qalalaas uu ku sii socdo marna kama dhoofi karo farmaajo iyo tiimkiisa si dhuumaalaysi ah dhinaca kale madaxweynaha maamulka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen oo horay u diiday inuu ka qaybgalayo shirka uu iclaamiyey ra'iisul wasaare maxamed xuseen Roble ayaa hadda lasoo sheegayaa inuu bedelay mowqifkiisii kana soo degay magaalada muqdisho lafta gareen ayaa soo gaaray magaalada muqdisho oo ay joogaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka sida aynu xaqiijiyeen ilo wareedi lagu kalsoonaan karo oo ka mid ahay xafiiska ra'iisul wasaare Roble lafta gareen ayaa ugu dambeyntii aqbalay inuu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaran ee uu iclaamiyey Roble lafta gareen ayaa la sheegay inuu cadaadis xoog leh kala kulmay beesha caalamka taasna ay keentay inuu aqbalo ka qaybgalka shirkaasi waxaana la filayaa inuu maalmaha soo socdo shirkaasi ka furmo muqdisho madaxweynaha koonfur galbeed ayaa horey u sheegay inuu ka qaybgeli doono shirka uu horey u iclaamiyey madaxweynihii hore soomaaliya dhowaane maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuuna sababta ku sheegay inay tahay isagoo aan ku qanacsanayn isbeddelkii uu Roble ku sameeyey guddiga xalinta khilaafaadka ilaa hadda lama shaacin waqtiga rasmiga ah ee la furi doono shirka madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen Roble balse waxaa la filayaa inuu furmo isbuucan gudihiisa si kastaba ha ahaatee shirkaasi ayaa lagu go'aamin doonaa in sida ugu dhaqsaha badan doorashada ay u dhacdo isla markaasina wax walba looga dambeeyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen Roble farmaajo xabsi guri filla guri ayuu ku jiraa fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya maxaad kala socotaa shirqoolka labaad ee farsamaysan loona dhigayo ra'iisul wasaare maxamed xuseen Roble shirqoolkaas uu hormuud ka yahay madaxweynihii hore soomaaliya kali taliyaha dhiigya cabka ahay dhowaane maxamed cabdullaahi farmaajo iyo dilaaga qusla faad yaasiin xaaji daahir iyo wasiiradii taageersanaa inqilaabkii dhicisoobay ee lagu afgembiyey ra'iisul wasaare maxamed xuseen Roble iyo taliyihii ciidamada xoogga dalka soomaaliya jeneraal odawaa yuusuf raage oo qayb ka ah shirqoollada cusub shir uu dhowaan qabtay jeneraal odawaa yuusuf raage laguna qabtay wasaaradda gaashaandhigga waxaa ka qayb galay saraakiil ka mid ahay ciidanka xoogga dalka
Somaliyad sidi ay wax uga dhaceen wasaaradda sigaashaandiga ayaana la ogaaday in qorshahaasi uu aha afka oo kaliya isla markaasina la damacsan yahay in weerar xoogan lagu qaado ama qorsha halis ku ah Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roobli iyo tiimkiisa Taliya Odwa ayaa ciidamada u sheegay in aysan ku milmin siyaasadda isla markaasina askarigii siyaasad lagu arkaa la ciqaabi doona ayuu yiri ta ayaa loo macneeyay in ay tahay afka oo kaliya isla markaasina si hoose ula shaqeynayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya dhawaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xogaha hoose waxay soo gudbinayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo iminka damacsan yahay qorshaha halis ku ah umada Soomaaliyeed iyo jiritaanka dawladda federaalka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roobli iyo qof kasta oo taageersan feejignaan xoogan ayay ku jiraan lamana oga xilliga uu weerar soo qaadi doono Farmaajo Fahad Yaasin iyo tiimkiisa u adeega oo uu ka mid yahay General Odwa Yuusuf Raage dhinaca kale guddigii loo diray Eeda Roble oo jawaab kala soo gudbiyey dhawaan waxaa jawaabtooda dib loogu celiyay guddigii shan xubnood ah oo saraakiil ciidan ahaa kuwaasi oo baarayay sargaal eedeeyay Ra'iisul Wasaaraha dalka mudane Maxamed Xuseen Roble taliyaha ciidanka badda Cabdixamiid wuxuu Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ku eedeeyay inuu dhisanayo dhul uu leeyahay ciidanka xoogga dalka gaar ahaan qaybta ciidanka badda arrintan oo culays iyo xiisad culus dhalisay waxaa fila Soomaaliya lagu eedeeyay inay rabtay inay dhaafsato dana doorasho oo Roble meelaha qaar uga fuqo isna laga dabiciyo xaaladda dalka guddi ayuu taliyaha ciidanka dalka u saaray ee daani guddigaasi waxay jawaabtooda soo celiyeen bilowgii toddobaadkii hore balse waa laga diiday jawaabtaasi khamiistii ayay mar kale jawaabtii labaad u gudbiyeen taliyaha ciidanka xoogga dalka jeneraal Odwa Yuusuf Raage sida uu noo xaqiijiyey xubin ka mid ahay guddigaasi jawaabtii koowaad ee guddigaani waxay ahayd taliyaha ciidanka badda wuxuu ku dhacay dambi ciidan oo uu ku weyn karo xilkiisa waana in tallaabo laga qaado dhulka waxaa leh ciidanka xoogga dalka gaar ahaan ciidankii badda cid walba oo dhisanayso dhulkaasi waxaa laga rabaa inay la timaado sharciyad intaasi ayay ku qorneyd jawaabtoodii koowaad jawaabtii koowaad sidaan horay idinkugu sheegnay kuma uusan qancin Odwa Yuusuf Raage iyo kooxdii gadaalka hagaysay shaqadaani waxaana guddiga lagu soo celiyey warqad waxaana lagu yidhi soo caddeeya cidda dhisanaysa dhulkaasi jawaabtii labaad oo ay khamiistii gudbiyeen guddiga waa intii hore oo lagu daray manna qaano cidda dhisanayso dhulka ee fadlan ha loo diro hay-adaha ku shaqada leh arrimaha dhulalka jawaabtaas waxay guddiga gadaalka raaciyeen howshii guddigaani intaas ayay ku eg tahay iyagoo malaha ka cararaya in mar kale lagu soo celiyo warqadda iyo shaqada kiiskaani sida aan horay u baahinay saraakiishaani waxay u badnaayeen xubno sumcad weyn ku leh dhinaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxayna si weyn u fahamsanaayeen in loo dhiibay mudac siyaasadeed oo ay garanayeen cidda la rabo in lagu mudo taasoo keeni karta inay sabab u noqdaan xiisad cusub oo ka dilaacda dalka isla markaasina fadeexad culus lagu soo eedeeyo Ra'iisul Wasaare xilgaarsiinta mudane Maxamed Xuseen Roble si kastaba ha ahaatee eedeentii dhulboobka ee lagu soo eedeeyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble sidaas ayay fashil ku noqotay isla markaasina fadeexad weyn ayay dhexda ka fadhiisteen Farmaajo iyo dadka garbihiisa taagan ee la talinaya isla markaasina mar kasta jida qaldan ku wajahaya dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.